kulankan dhex maray madaxweynaha Jabuuti iyo ganacsatada wadanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee ganacsatada wadanka Jabuuti waxaana madaxweynaha wadanka Jabuuti musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee loo soo gaabiyay EMB ay ganacsatada kulankoogaas ku weydiiyeen su'aalo ku aadan wax ka qabashada iyo horumarinta qaybaha kala duwan ee ganacsiga wadanka Jabuuti musharaxa xisbiga UMB mudane Ismaaciil Cumar Geelo ka jawaabay su'aalahaasi ay ganacsatadu weydiiyeen ayaa sheegay inuu wax ka qabanayo cabashooyinkii iyo talooyinka ay soo jeediyeen waxaan madaxweynaha weydiisanaynaa tagsiiluhu waxa weeyaan tagsiilaha sandika waxa la yiraahdo ugu daaweyn dalkeena ninkii taariikhda ayaa garanaya tagsiiluhu maanta wadanka aad buu sii dhaadhaco uu sii liitaa meel uu joogsado horta ma bahaystaba meel uu joogsado uu cagta dhigo uu dadka uu qaadayo uu ku sugo ma jirto meel kaliya oo balaas milili loodanayo uu joogsanayay baa jiray taksigu oo cid walba ay ku soo martay oo ay garanayso madax iyo ilaa ka ugu hooseeya mijaha meeshiina maanta ma hayno su'aasheeda ugu culus waa taa weeyaan aan weydiinayna madaxweynaha meeshana keentay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh taksiga waxaa la yiraahdaa gaadiidleydu ku jira gowdhe maanta halka uu joogo meel ka sii hooseysa ayuu tagi lahaa haddii aanan tallaabooyin qaarkood aanan qaadin oo ay ka mid tahay inaan kala joojinno dadka aan kala hagno oo tagsigay oo sii dhimanaya uu sii dilayo baskii yaraa ee 15 qof qaadayay ayaan ka joojinay hortaba maxaa yeelay kaasa ayaa isagu khaarijinayay waa kow laba haddii aan wax isla qabanay 99 wada hadal aan wada galnay annagu kama bixin hadalka iyaga iyo idinkaa ka baxay laba tasaddexaad maxaan ku idhaahdaa dalxiis hadduu jiro dadka sector privé-ga ee heshiisheeyaha ee imanaya dalka qofka u horeeyay wajiga ku jiidayaan askariga shaabada ugu jiidaya dabadeed idinka way sida aad u qaabishaan ba ayuu intibaac wanaagsan ka qaadan karaa ama kuwaba soo noqon karaba wadanka laba saddex waxa weeyaan dadka sida aad u soo dhaweysaan meesha aad ku qaadaysaan ama makiinada aad ku qaadaysaan nadaafadeeda iyo bilicdeeda ayaa magaalada lagu garanaya qiimaha aad ka qaadaysaan ayaa lagu garanaya inuu yahay wax macquul ah oo ku soo talagalay iyo inaad kolba nimba ninkii uu helo uu meesha uu ka helo uu wax ka qaado taasina ma fiicna waxa aan ahdi ku galnay anagu markaasi in aan idin helno hab aad takasi wanaagsan oo jadiida la idin siiyo sida ragga gaadiidleyda kale ee kamyoonada aan u samaynayno oo kale inaan idin samayno ayaan ku talagalnay waan idin sheegnay laakiin wax nagu soo noqdo waa weynay waxa iska jeclaateen inaan nin waliba habeen uu intuu geeris galo uu la dhacay ranji akhdar oo bariba iskala soo annagoo maanta hooyadu halkan iskugu timid baayac mushtarka oo hambalyeynayna madaxweynaha iyaga hiil iyo hooba garab joogna halkii uu joogsadaba annagoo ag joogna isagoo waxtarkiisu waadixay tahay oo inaga qarsoomay wixii uu qabtay way muuqataa inta naga maqana wuu wadaa dumarkuna horay bay u socdeen dee xagay u socdaan lababa garanayo xagkayagii waan dhaafnay madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelo musharax u ah xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada EMB ayaa wada kulamo uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti Maxamuud Cusmaan Bulxaan telefishinka caalamiga Universal Jabuuti